السلام عليكم كسر دوالة channel كنا menopause مركله مركا ما أنتم حن كهذلينا وحيابها كسابسن menopause هذانا menopause وحيابه بدنو كدريمي سامركو كقدعو menopause عذر معها لكن ديج مركو كارد مع ذا هرمون كديج كان يجري أو مركو كارد مع ذا وحيابه بدنو كو عذر بدن أما حنون بدنات كدريمي سا وحيابها سبحة كم إذا هذه والصدن ويران صدني أفر على مضوط يا ضدك أي كأركان laga yaabo qaar kaliya inaad aragto laga yaabo kulli inay kugu dhacaan naagaha qaar wuxuu ugu dhacaa sarbeeb qaarna wuxuu ugu dhacaa muxuu ahaaye si xoog leh ugu dhacaa marka sideen ku sameyn karnaa dhakhtarkaaga markastaba u tag ee kala hadal arrinta inuu menopause ku haayo inuu cudur kale ku haayo iyo waxay ka caawin karaan markastaba waxa fiican dhakhtarka in aad kala hadasho markastaba لكن أنا جانا ما عرفت وحن سمين كرنا وحيابا عن سكوت دافع كرنا جرت أنا جانا كود ذلك كرنا أدان ذلنا وانكسو كبصنينا هي محاكم إذا وحيابا هسيتود مقارك وقليلكو ماذا حنون فرب بدن حناقاقي وبدن عيو هي جير كاي قليل ودريما يا فرب بدن تمهو كعد دادنايو أدريميسا هي ما يرو هي ليدت فرب بدن أدريميسا الشح كاسر راهاي كوليلك كانوا ugu badan waa dhidid mar walba shax ka soo dhaay habeenkii marka seexaad hurdada ka soo toosina dhidid aad la soo kacaysid iyadoo qabow oo jiro dadka kalena ay wada daboolan yihiin adii qabow aad la soo kacaysid marka kuleel aad la soo kacaysid ay marka maxaa ahaayay marka dhididkaas ka soo yaaco kale oo biyo qabow agtaada soo dhig glass biyo qabow aad u cabtid ay habeenkii dhar aad iska tuuri kartid agtaada soo dhigo ay teeda kale ay maxaan sameynaynaa maanta waxaan ka hadlaynaa ugu badnaan waxa waaye waxyaabaha muxuu ah wajiga waliba waxa soo qaleelka intuu ka bato ma aragtay qaleelka markuu ka bato wuxuu noqonayaaba muxuu ahaa miinta kugu soo badanaysa marka waxaan sameynaynaa wadankeena waxyaabaha ka bixi jiro anaga aan ba isticmaali jirin ma aqaana inaad taqaanid dacaartan ka hadlaynaa maanta dacaartan intaan ka hadlaynaa dacaarta waxay leedahay wax oo gel oo muxuu ahaa dhegdheg ah oo leedahay oo xalwo camal ah leedahay waxaa siitood ma aragtay xalwadaas camal waa oo fiirsanayna maanta waxaan ka hadlayno waxaanaytood waa wax muhiim ah waxyaabo badan ay u fiican tahay oo jirka aad ay ugu fiican tahay ay Soomaaliya markaan joogo jirna ma aqaan adiga in aad muxuu ahaay wadankeena waxa laga sameyn jiray inta la karkariyaa dadka oo looga dhigi jiray burgaantiyo kale oo laga dhigi jiray la cabi jiray qaraar waay marka cabtid marka ani cabku malihi hore iska ilaaliya dhakhtarkaaga kala kulan wax al waxa cunaysid ama dhakhtarkaaga u sheeg hadda maxaan sameynaynaa tan siyaabo badan loo sameeyaa timaha loo isticmaalaa jirka loo isticmaalaa marka tan aan ka hadlaynaa iyo wajiga sida loo isticmaali lahaa maanta aniga waxba kuma diray hadda maanta laakiin safarka dambe waxaan ku diri doonaa waxyaabo fara badan maqaarka u fiican ama wajiga u fiican maxaa jira menopause markuu kugu dhaco maqaarkaaga wuxuu noqonayaa isaga dhan qaleel miintiya ku soo badanayso marka waa inaan ka hadalnaa aan ka dadaalnaa sidaan wax yeeli lahayn ay kuleelka markuu ku qabtana oo kuleelkan faraha badan leh waa in isbabisid kuleelkaas cidid oo muxuu ahay mar walba babis agtaada soo dhigatid mar walba babis agtaada soo dhigo isbabi ay waxaan ka hadlaynaa laakiin ugu badnaan hadda Olivera hadda caarta anaga aan dhahno ayagana Olivera dhahaan marka Olivera markaad sameyno ani wax yaraan ka jaro meeshaas cidid wax yaraan ka jaro wax badan ba uma baahnid wax yaraan ka jaranaysaa waxa yar markaa ka jirtid waxa ka fiiqaysaa maqaarkaas kore ani hadda maqaarkii waan ka fiiqay waa kan dhareer waa saan u yaala dhareerkaas uu leeyahay ma aragtaa gelki waa kaas oo wuxuu ahaayay ismarin lahayd marka gelka maxaa ku sameynaysaa wajigaada ku dhoobaysaa saan wajiga u marsanaysaa mar walba wajiga saan u marsanaysaa wajiga gelka u marsanaysaa waa qabow waa jirka u fiican yahay ay wuxuu u fiican yahay wax kasta jirka oo qaleelka ma aragtaa ku sameynaya marka ismari ay kan qasaaro haba qasaarinba marka adi wajiga iska marisid wixii kaaga haro waxa yeelaysaa waxa marinaysaa wuxuu ahaayay gacnaha marso garbaha iska mari wax walba meel walba iska mari haysaan iskugu dhow aniga hadeertaanito si tartiiba iskugu ma dhoobihay maxaa jira kaamarada idinku tusaan rabaa laakiin wax aad iyo aad u faa'iido badan waa geedkanaytood ay gacnahaadaad marsan kartaa meel walba iska marin kartaa meel walba ay u fiican tahay kanaytood geelkanaytood waa geed aad u fiican marka ismari ay caawa ku seexan kartaa habeenkii markaa ku seexanaysid oo kale kan aad ku seexanaysid waxa yeeshaa
barkintaada wax yar oo shukumaana ka kormari ee dib ku dheh subaxii markaas soo kacdo wajigaada aad iskaga dhaqo ay wax daawaha ku jira ma lahan ay muxuu ahaaye waxa waaye wax oo chemical kuma jiro oo adi wax oo fresh oo natural ah marka saas isku mari saas marka isku marisid waxaad dareemaysaa mar walba wajigaada qurux maalin walba ismari madaad ka gaartid dad iska gaarin wiiga 2 jeer 3 jeer oo kale ismari ma u baahna wax kale uma baahnid inaad samaysid saas leeyahay bas ay safarka dambe waxaan sameynayaa waxyaabaha nabraha madmadow oo baabi'inay aan ku dareynaa kaniitod oo nabraha madmadow baabi'inay oo natural ah aan ku dari doonaa safarka dambe to ilaahay na gaarsiiyo ay waxaad kala kulantaana noo soo sheega waxa aloe vera ama anaga wadankeena dacaarta laga dhahaa dacaarta waxaad kala kulantaan noo soo sheega safarka dambe aynaga ka hadli doono ay subscribe sar channelkeena si aadan u gafin waxyaabaha dambe aan soo sheegi doono ay like na saar si aan u ogaan inaad waxaad kala kulantay hoosna noogu soo qor commentigaada wixii su'aalaha aad qabtidna na soo weydii mar kastaba marka ku soo dhawaada channelkeena menopause iyo aloe vera waxaad noo soo sheegay waxa kala kulantaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh